إن مدحت الصومالية ديو ومدى عائلو عائلو إنكي مدحوينها إيو أفكال الله راح راح وح معنى يسوي كل الناس ما جرت هل كان آه أقل كدولة ده هو سئ حمر وح جورن وشير جرائد كو قبطي قدوميها جوال كبنات دول يوسف مدالي شركة سي أو كجها اللي هي رولال بدن أو مركزي أي ضد شعبة دجنايين أو دولة دو أي كسرتي rulki ugu dambeeyay ee kaas Italiya ee degmada Xabarweyne oo dad shacab ay deganaayeen isla markaana goobo ganacsi ay ku lahaayeen oo gabi ahaanba la burburiyay ayuu gudoomiyuhu si gaar ah u sheeeyeen oo hadlay isagoo markaas sheegay in dhulkaasi ay leedahay safaaradda Talyaaniga oo hore ay u degnaa jirtay oo ay hadda soo codsatay iyadoo markaasi sheegtay in ay u baahan tahay dhulkeeda codsigeeda oo uu sheegay inuu maray habraaca saxda ah ayaa uu ku sababay in dadkii halkaas deganaay dhulkaasi laga saaray dadkaas oo ah dadkii ugu dambeeyay oo markaas dhulka la isku heystaa iyaga si gooni ah looga saaray markii ugu dambeysay waxaan rabaa arinta kaasa Italia san labada soconaba kaasa Italia Talyaaniga iskale aan ayuuna ku yahay safaaradda Talyaaniga warqadii ay soo dirtay waa taa warqadii ay soo dirtay waa taa warqadii wasaaradda khariijiga ay ku soo xirtana waa taas warqadii gobolka Banaadir ku xirana waa kaa waxay soo martay dariiqa saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay waxaan rabnaa in nolo baneeyo dhulkii aan lahaynay oo kaasa Italia la dhigi jiray inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed dhallaanka dhallinyarada Soomaalida aan shaqo abuur ugu sameynay xirfado sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo baneeyo markay codsadeen annaga toosna ma soo aadin wasaaradda arrimaha dibadda ay aadeen wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Italiyaaniga waa kuwaasa si aan ku xirno waata oo aan leenahay hal baneeyo marka kaasa Italiyo shaqsina ma lahayn cid gaar oo leedna ma jirin cid allay cid joogto ama deganeedna ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato si ay u sheeganayaan qaarkooda sharci maba ku deganeyne go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro taariikhda goormay ahayd marka aan warqadda qornay waxaan qornay annaga waxayna soo gaartay 23-kii bishii saddexaad ayayna soo gaartay 2023-dii annaguna waxaan warqadda ku lifaaqnay 25-kii bishii afaraad 2023-kii abril iyo may iyo juun iyo julaayo hadda dhammaatay intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ku kordhinaynay taasna waxay sababtay markii dambe in go'aan la qaato sidaana looga raro dadka iga ahaa waa arrinta kaasa Italia arrinta kale ee ku saabsan maaragtay ku saabsan gubadley iyo waxa raacda oo bari aan laga qeylinayo sideedaba annaga cid bini aadam ma rabno inaan gacanteena ku dulmino laakiin dadka waxaan rabnaa inay hubiyaan waxa isaga hadaaqayaan in madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda caayilooyinkii madaxweynaha iyo afka lala raacraaco wax macna ay soo kordhinaysa ma jirto ama la yiraahdo waxaan jirinba in la abuuro ilaahay wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu إن جاءكم فاسق بالنبأ فتبينوا هدو إذن ما دمت فاسقة أو إذن ساشاوة هكدو لنا فتبينوا خبصدوا ليا آيات داس القرآن كي داتكو أيكو حد قد بايان ورمركاز ورمغا شواعا كسوة قار هرتهو بي ولا هذا ما الماء اسكا قيلين ايسو لكن أنا قا سيدا إذا با مسؤولية دا مركا انقبتا كلمة جعلي إن لا قيلي إن أنا قيلين إن لا عايتمو إن لا أمانتمو إنت بيسوو كي مدواي وحايقا قوان إنا شقايو shaqana aan qabto ilaa dirtiisina aan u shaqeeyo daacad aan ku shaqeeyo intaas ayaa naga go'an laakiin haddaan cid kasta aan u jawaabi tagno oo cid ka saxmaxay saas u tiraa aan dhig tagno annaga dhan waxa waaye waa isku daaleynaa wax aan kala gaarayna ma jirto marka waxaan rabnaa annaga inaan dhageysanno nin shaaciraha wuxuu yidhaa wa idabtuliyat fa huwa axmaqun kaannaka lam tasmac walam yaqul haddii laguugu imtixaano mid axmaqa oo doqon ah hadalkiisa adoon maqalka soo qaad iyo asoon dhihin haddii aan daba joogi tagno marka social media maxaa lagu qoray facebook maxaa laga yiri xagga maxaa la haddaan daba joogi tagno ummaddu shaqaymayno si aan ummaddu ugu khidmayno marka ma danaynayno marka arrinta gubadley iyo waxa raacda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso qolo ay leedahay waa saxannahay dhulka in yaa nagala qaatay siyaad baraasi qaldanaa noogala sharciyeystay waa noola soo celiyey qolo ay leeyihiin waa waxaan leenahay dokumenti aan haysanaa had dacwo tagaano garsoorka ha aadaano ha ku qancaano ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan laakiin in bannaanka laga qaylay wax macno ay soo kordhinaya malah sidaasi la mid ah dowladda hoose iyo gobolka Banaadir waxaan samaynay xafiiska cabashada
ayaan sameeynay xafiisan u furnay taleefoonan u sameeynayna oo lambar gaaban leh oo dadku ay kala soo xiriiri karaan hadii ilaahay raado si ay cabashadooda u yimaadaan oo uga jawaabno ciddaan wax u qaban karno waxaa soo heray tan oo warshadda isbuunyada oo muxuu ahaa niman odayaal ah oo macnaha muxuu ahaa xeele cabdibariis iyo nin kaloo sidaa saalax lalahaa ay shalay iigu yimideen iyo xildhibaano ka socdo iyo senatoro aa shalay ii yimiday runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi balla ma iga qabsadeen waan qaabilay waana ku qanciyey dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorina dukumiintii iiga yimiday safal afeeshinka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso anoo ka jawaabayaan warqad qoray waxaan dhahaa dadka si nabada meel lagu dejiyo ahna la kiciyo intaas unbaan dhahna laakiin dhulaa la dhiiba iyo dhulkiiyaa la booba iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaan oo jooga Hargeysa oo isoo wacay oon daraa shala subaxaan wada hadlaynay oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi hadal asluubaysanayna ku hadleen laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlina iska jiro laakiin dheg shaq u siimayno calaa kulli xaal dadkaas odayaashaana waa yimaadeen shala galab waana qanciyey waana u jawaabay waan is aragnay warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay hortoodaana soo dhigay haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qoliyo dhulka iyo ayagaa isu diray marka calaa kulli xaal taas iidana waa sidaas nimcan maxamedin cardoofe somali cable tv xarunta maamulka gobolka banaadir shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah